بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين شركة جرائد maanta waxaan u qabanay dhowr arrimood dhowr isna waa ku hadli doonaa ama dhowr garaad baa ku hadli doonaa anigu waxaan ka hadlayaa niman shalay harkiisa ka hadlay Suldaan Xasan nin la yiraahdo iyo ay kamid ahaayeen oo dadka ugu baaqayay inaan hal naaskeed nin gaar ah uusan ka harin in ciidamada la isku garab taago si ay u dumiyaan la sacaanood iyo maxaa la yahay dhul ayna lahayn ugu baaqayay Xasan waxaan leenahay hadda ka hor ayaad ogtimi iyagu ciidamada iyo wiilasha yarka hadeer u barooranaysa ku soo dhaafayaan waynu wada hadalay waxa noo muuqanaysa tan oo kale war wiilashiina celiya halka aad joogtaan idin soo dhaafaya celiya oo yay xad gudbi sameyn yay u gudbin gobolka kale yay u gudbin dad islaam oo kale meel degan wax badan baanu idin niri waxa tiraahdaa waa ciidanka qaranka ka bayra waxaanu leenahay ciidanka qaranka ka bayra weeye waxaanu leenahay hadeerna taladii maalinta ka maqnayd ama idin ka maqnayd hadeerna waa ka maqanta waa lunsan tahay hadeerna baan leenahay waxaanu leenahay anagu caban mayno wixii na gaaray waana gaareen idinkana wixii idin gaaray waana gaareen waxaan leenahay dadka wax inta ka dambeeya hadii waayeelnimo kugu jirto ama ay idinku jirto adiga ninkii cigaalka sitay haday idinku jirto waayeelnimo waxaan leenahay si waayeelnimo u taliya dadkiina baaqigeena urursada ninkan aad leedihiin maxaa la yiraahdaa General Faisal ka hadlasaana aad leeyin Faisal waa u aranaana Faisal waa la hayaa dadka ha ku dirina waa jooga waa maxbuus dadkiisu kamid yahay si wanaagsan baa loola dhaqmay isaga ehelkiisa la hadlay idinku dadka hayaha ku dirina dadkana ha isku dirina oo anana waxaan inta dhinac ka leenahay war dadkan la hayo maxaabiista dadka hadeer la soo ururinayo saacadaas la soo ururinayo habqankoodii meesha aad oran lahayd war wax galbeena kala gaareen dadka hal la ururiyo inaad hadeer tiraahdaan dad baan leeynaa si dadka dhiigiisa loo kiciyo dadka loo laayo guurtina ma aha aqlina ma aha waxaan leenahay adaad boqor buur madow taladiisa raaci lahaydeen wax badan baa badbaadi lahaa baan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida ismada hore sheegeen maanta waxaan ku fadhnaa war-saxaafadeedkan baaqan ku aadan hadallada naga soo gaaraya ee hanjabaada leh ee ka soo baxaya madaxda dhaqanka ee ku sugan Hargeysa ee maanta u habar wacday hal naaskeed cid gaadha inay u soo baxaan dagaalkan maanta waxaan doonaynaa inaan adduunyada international community-ga dawladda federaalka iyo Soomaaliba aan u sheegno waxaanu taaganahay meeshii aanu 8 bilood ka hor taagnayn oo ahayd anagu cidna duulaan kuma nihin nabad baan naas la nugulay nabad baan ku joognaa shalayto oo ciidamadeedu gaareen magaalada oo dhexdeedana aanu ka soo celinay ismo iyo maamul ahaanba amarna laga soo saaray guumaysna ay dib ugu soo fadhiisteen halkan ay nabad ku joogaan waxaan doonaynaa markaa inaan adduunyada iyo Soomaaliba u sheegno anagu cidna weer kuma nihin cidna dulmi kuma qaadayno dad kale maata ama masaakiin ahna weerarayno kamana argoosanayno sidii la loo galayay 8 bilood ugu dambeysay soo socotay muslim iyo caalami iyo mid sheekh iyo mid madax iyo mid dhaqani aysan geeso ka soo wajeesan anagu taana lama mid noqonayno maantana waxaan doonaynaa inaan idin sheegno haddii dagaal lagu soo celiyo ama weerar kale lagu soo qaado in ciidamadu aanan xakameynaynin ay soconayaan meel ay awood gaarsiisaba marka waxaan leenahay ninka maanta ka soo hanjabayo aqligu ha ku shaqeeyo aqligu ha shaqeeyo nabad ku soo dhawaada wixii kala gaari wixii qornaalan waa qornaayeen wixii hadda ka dambeeya anagu waxba idin sheegaynin waxaan qoraysaa on the bring it on السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما أنت واحد يسقون لي هذا الله قوانين على الكتشة دينه. هذا الله دار واحد كلفي. المرة ضيعة على حالي وقوي كهرجيسة قبل كهرجيسة ميريسة كهالدي. يا كتشة قال لي مينو. ندي سكتشة وميل ذلك دبديسة. وهو على كهورية ذلك بريقة وددقة. كاسبنا الصيحة يمسر بيتانا إيوه. بدأ يعودوا قلنا حياري بدنا معهين. وحصرنا واحد ربع قوليها أنه وداك تنهي بس لا تبقى تسكت راعسه لكن ركب في عم باكو شلون كان بقول اسمه برمد اللي يرادي ركب بده وفي عم بإلهي كده اللي يده كوا ساقرنا يا ودك سبحانه والك الشيء كده
meesha ka hadliya lahaa su'aalo awalooda ay yahay ma aqaani hadda babarta wal araba hor reer balli gubadla barkaana maxaa iska bari xog balli gubadii badigaas reer balli gubadla ma ahayn kan cigaalka xusid hadda kulaba hadda balli gubadaha meelaha iska joog waxaan rabnaa markan soo ka habar jeclo dalka waxaad geysateen waa ogti anna waan ogna ilaahna waa ogdi maanta gudiyihina baa lagu soo habar wacanaya annaga doraad markii jabkaasi dhacay nimankaasi jabeen ciidamada sheeganayay ilaahay baa ka marxaatiya daqiiqadiiba waxaanu istaagnay meesha la yiraahdo og meesha la guumays waxaanu ku ciidamadii ka hadha annaga waxaanu garaynaa waxay idinku garanayn waxaana saaran mas'uuliyadda idinkeedii saaray أنا مسؤولية dalka iyo dadka masaakiinta qabaayilada ah waxaan naga saaran mas'uuliyadda ay saaran idinka maanta iyo maalinta halka cirku ku soo humayseen oo magaalada duqeynayeen oo dadka leeyayseen wala habeen iyo maalin ku batal reer guraaga halalaayo ergaba annaga ka shaqeynay maanta la wada deegaanada xabadi ka dhicay iyadoo halka xasuuqii iyo duqeyntii laga wado alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa dadka garashada u qaybiya maanta ninku dhibtii uu geystay iyo wuxuu ka shaqeeyay iyo wuxuu dad islaam oo dhul iska yaala u baaba u geystay hadduu xamili waayo shan askar ah la iga dilay iyadoo ka sii xubbu xamili doona ka sheeganaya subeera wala sacad muuse gacan ku dhiglahay waxa soo fidnaa dhigay oo hargeysa dhexdeeda ka hadlaya oo la jeclaysay la sacarood 10 aqal oo hareerayaan sii gubno insha Allah hargeysada u toogaa guban doonta oo ilaahay meel ka culuga keeri doona iyada gabigeedaba guba ninku hadduu la jeclaado guri islaami leeyahay inuu gubto waa wax la yaqaano insha Allah tuu joogo baa midaan filayno guba odagii madoobay la suuqa wal baaray xasanka lagu sheegay intaasaan leeyahay gurigaaga ilaahay gubi doona oo intaadan maal iyo xoolo toona ka haybaad wax la jeclaysatay oo hore uga talisay oo hadda taariikh badan maraysa xabada la sii wado حتى لو لان دheer adoo kale mana ciribtir karo mana xasuuqi karo baashura hadda wixii laga bilaabo waxay tagi doontaa hadii cagaha la dhigi waayo waxay tagi doontaa in waliba itaal inta uu leeyahay bay tagi doontaa laakiin anagu waxaan ka taleynaa nabad baan ka shaqeynaa reer guraal la iyo ma rabno intuu la dad masaakiin degan yihiin la guba ma rabno isoodii waxashnimada ahayd masaajid ninka soo baxay oo boqorsoona la dilo ma rabno anagu waxaan ka shaqeynaa maradii rajiimkii gunta ahaa meesha alla ka kaxeeyay aad ka u liitay daciifka ahaa hadii ilaahay naga kaxeeyay reer guraaya masaakiin la laayo midna ma rabno kuwa meelaha ka ooyaan muuse iyo dadka waqtiga dadka dayaxooda dhacay bis maqashiiraya wakii mucaaradka ay meelaha ka qeylqeyliyay oo Soomaaliya mar loo oran jiray inaad yarkiisu boqraya miyaanu hayn waa kan xalay ahaa meesha lagu duul adeer waxaan rabaa inta aan istiid u sii dayro xabaa ka riib saaxiibayaan nimanka xagga soo ka dagow waxaanu ka talinay tala madaxle tiidu ku aad ka taliseen anagu kama talin waxaanu ka shaqeynay wax alla waxa dhibaato geysateen oo aad ka talinaysay kuunan odayaasha dhaqanka sheeganayo ninka la boqor Ismaan aw Maxamuud may intina kale waxa aad ka talinayseen wax ka bedelan oo gobonimo ah oo mustaqbal oo ilaaha ka baqabaano ka shaqeyn hadda tiibaan ka shaqeyn doona wiilkii soo raaci doono aynaba curka soo raaci doono oday ku taal kii maslaxada aanu niri maslaxada aanu barta ka bilowday iyadoo meydkii dhaawac iyo duqeyntu iyo guryaha dib inoo wareeyay niri barta ha dhaafina ninkii inta nala gartaana waa nin goob hoose boqor Ismaan Buurmada wallaha barakeeye kaasaan wax wadi doona kii baaqiga Muuse soo raaci doono aday ku taala khayr badan baan idin rajaynayaa naga magaalada waa nabad deegaanku waa nabad dersiyada waa nabad gelinayna haday tahay kilinka shanaad haday tahay beelaha yaan kale aan tolkan ahayn iyaga wada tashiba iyo hawl baa noo taala cid kastoo islaam waa nabad gelinayna magaalada cid taalo gubi mayno colaadna anagu reer islaam oranayna hal lagu jarnaado hal la sida dadka qaarkii u fakarayaan odayaal reer waqooyi shakaada iyo waa niman codkaygu iskaadhiro inanka dadka iska jooga maartay wajaale iyo ka iyo waxay ahayd hortiisa ka xal oranjir iyo gabilay iyo ninka meelaha jooga miskiin komeerisa ka hadlaya isagu waa ka isgaara nimankaas qaar wada hadli doona insha Allah nimanka garxijisiyo nimanka habar jeclaan ninka Ismaan boqor Buurmada wallaha barakeeyo ya xaaqaad wada hadli doona colaadna ka talmin aad iyo aad baad u mahadsantii Rahmaanir Rahiim Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waxaanu joognaa laascaanood xaruntii gobolka Sool maalin axad weeye ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba
waanu salaamaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hadalka iyagu maanta waa sidaa salaadiintu sheegeen. anu laba qodob un baan ka hadlayaa. mid waxaan kala hadlayaa oo oranayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beelaweynta habar jeclaan fariin u faraya. salaadiinta ka hadlay Hargeysa anigu waan garanayaa, hadalkoodiina waa dhageystay. waxba idin oran bayno, laakiin ugaas caliimahdi waxaan leeyahay awow aduu arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayo waxaa la rabay adigoo arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. maanta inaad iska aamustaaba ahayd inaad tahdo boortan soo qaadanaya may ahayn. suldaan xasanna waxba oran maayo, laakiin caliimada waxaan leeyahay kaalintii arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay. taa intaasaan kaga baxaya. beelaweynta habar jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta habar jeclo, dib baan in yaroo taariikha ugu noqonaya. arrinkaas waxaan jecelahay dadku inay aad u dhageystaan. markii aad og timaadeen ee dagaaladu laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Biixi rejiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadalnay. hadalla meel biinoo yaal nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa leeyahay. waxaan idinku nidhi war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad habar jeclo dagaalka aad u soo gasheenoo aad waxa weeye laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo leynteeda inagoo darisa oo ceel iyo cashinba wada joognaa aad dadka u leynaysaa. salaadiintu waxay nagu yiraahdeen ciidamada Soomaaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane anagu wax gaar ah oo noo gaari ma jiraan. waliba suldaan maxamuud xaaji xuseen iyo maxamuud guuleed iyo suldaan Saciid Yuusuf Ducaale iyo suldaan Yuusuf Cabdi Cawoodi intaba waxa weey hadalkooda wuxuu ku ururay anagu ciidamadaas qaranka ah ee Soomaaliland ee lagu wada jiro meeya habar jeclo dagaalkan kuma jirto. anana waxaanu ku niri ciidamada aad sheegaysaan leeyahay waa qaran ee Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen annaga iska soo saarayna, annaga iska soo qabanayna, annaga waxa weeye beesha ay leeyihiin gaarsiin doona. maalintaasina wada hadlayna baa hadalkeenu ahaa. maanta dhulka iyaga waa ka soo saarnay. markaanu guumeys mareynay salinta mareynayna annaga ciidamada joojinay. maxamed kaayin baa wuxuu oran jiray anaa ciidamada xagga ka joojiyay, adan annaga joojinay. kan waa taariikh weey. haddii barigii aslamta maxamed kaahin uu ciidamada yiri bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annaga galbeed uma gudbi karaan, annaga joojinay. halkaas aanu ciidamadii ku joojinay. waxaan u joojinay waxay ahayd dadka shacabka ah ee daris wanaaga aan ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Eregaabo ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Itoobiya aan wada deganahay habar jeclo ee shacabka ah inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo cashinta midna aan lagu duulin oo dadka reer baadiyaha la xaq dhowro oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitir 3 saacadood gaarsiiyay baanu halka ku nidhi uma dhaafi kartaan. wacadkuna waa cajiib. maanta waxaanu maqlaynaa in deegaamada habar jeclo ciidamada laga soo abaabuliyo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. taa walwal kama qabno, laakiin habar jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadalay ee aad balanta nagula gasheen annagu duulaanid kuma nihiin habar jeclo isku deegaan bayna. haddii se deegaankiina lagaga soo duulo waxaa noo cadaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaan dhulbaahantay hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen tanna guriyihiina ay ka soo baxday. wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas'uuliyadeeda idinku aad yeelan doontaan. waayo marka aniga gurigeyga laga soo duulo raalli baan ka ah. waxaan idin leenahay markaa dhaqanka habar jeclo war guriyihiina baad joogtaan, annana kuwayagii baan joognaa. wixii inoo dhaxeeya waa waxa weeye waxaynu nagu raalli ka noqonnay oo isku soo duulay. haddii hadeerba og ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo habar jeclaan nagu soo duushay
annagu idinku soo duuli mayno haddaan idinku soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka ha laga taliyo guryihiinii baad joogtaan waxaan idin leeyahay habar jeclo dhaqankooda talada aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambeysay aynu ku wada hadalno annagu waajibkii waa ka soo baxnay xuduuddayada baanu fadhinaa idinkuna guryihiinii baad joogtaan ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxa weeye intuu idin soo dhex maro hadhowna aad sidiinii tiraahdaan waxana kama ogin shaqana kuma lihin taasi maanta dhici mayso dhulka la soo maraya waa dhul habar jeclo dhulka muuse uu soo dhex maraya waa dhulka ka soo duulayana waxa ka soo horeeyana wuu garanaya laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan waxay noqonaysaa tala habar jeclo soo qaadatay in lagaga soo duulo ana jawaabteedana bixinayna haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan nabadku wada joogaan talana waan idin siinaya rag isku deegaana baynu nahay war talada boqor cismaan iyo culimada iyo ragga inta badan nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay weliba habar jeclo qaata waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maanta ural soo galiyay rag baa lagu laayay magaalada war cid lagu malay hadeera la keenayaa waxa rag doodi laga soo ururinaya waa la hayaa madaxweynuhu xalay uu hadlayo dawuu sheegay oo wad maqlayseen marka waxa weeye Faysal haddaanu ka nim war anagu dhaqanka ma lihin dadkaanu qabana ma layno mana layn doono iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii waqtigeedii la keenaya intaasaan kaga baxayaa taladu yeeli seegin baan leeyahay mar hore isteegtay habar jeclay mar labaad yeeli seegin wasalaam